roble waan noqon yahana ma sha Allah ala raas wal ayn ninka waha arkaya Soomaaliyo dhan in uu ma taqaan xaaladeeda oo aad iyo aad ma taqaan ugu danqanaayo hawshaasna oo u wado waana ku amaanan yahay Muqdisho maalinkii 4aad waxa ay marti gelinaysaa shirka wada tashiga qarankaasi oo ay ka qayb galayaan madaxda dawlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo sidoo kale dawladda dhexe shirka oo xilligan maraya meel xasaasi ah ayaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka rajaynayaan in ay ka soo bixi doonaan natiijooyin wax ku ool ah kuwaasi oo wax badan ka bedeli kara siyaasadaha isdiidan ee xilligan ku horgudban in dalka doorasho waado shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho oo qarkood la hadlay Shabeelle ayaa waxa ay sheegeen in xilligan habsami u socodka shirka garwadeenka uu ka yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble meel hagaagsan uu marayo isla markaasina ifafaala wanaagsan uga muuqanayo shacabka Soomaaliyeed waxa ay kula taliyeen madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho in si degdeg ah ay ku soo saaraan natiijooyin wanaagsan si dalka doorasho u aado waxay ula muuqdaan shirka socda afisiyona ka socda maalinta afraad galay aan ka filanayna billahi kariim wax wanaagsan inay ka soo baxaan oo ah israac Soomaaliyeed dawlad lagu dhiso loo dhan yahay oo aan kala lahayn maamul hebel ba maqan iyo maamul hebel ba maqan ilaahay idinka saas aan ka sugeynaa ka filayna waxaan leeyahay shaqada socota oo xukuumadu wado oo ra'iisul wasaaruhu wado waa shaqo dib dhacday laakiin hadda soo baxday waxaan leenahay aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad waxaan ka filaynaa wax wanaagsan inay ka soo baxaan shirka ummada Soomaaliyeed loo qabtay ayahooda waxaan ka filaynaa insha Allah taala guul inuu ku dhamaado sida hadda hor dhacayso noo bilaabay in aan ka soo xirinay aad iyo aad baan ugu riyaaqsanahay roble waan noqon yahana ma sha Allah ala raas wal ayn ninka waha arkaya Soomaaliyo dhan in uu ma taqaan xaaladeeda oo aad iyo aad ma taqaan ugu danqanaayo hawshaasna oo u wado waana ku amaanan yahay waan noqon yahana nimanka ay xagal daamanahayeen wuu og yahay halkan waxa weeye aayaha Soomaaliya ayaa loogu talinayaa go'aanka aan gaarayna go'aan ciyaareed ma aha insha Allahu ta'ala guul baan ka rajaynayaa intaasoo dhan oo meesha timid waa ka cilmi badan yahay waana ka aqoon badan yahay marxaladda Soomaali meelyada maraayto ee bulshada la wadaagayo ama aragtida bulshada in aruuriyaa ma hanaqaan shirkan afasiyooni ku socdo oo dawladda federaalka iyo dawlad goboleedada hadan fadhiyaan way ku rajaynay guul sabato ee marxaladda wadanka ka jaro ee in kala guure waaye marka way rajaynayaan in shirkaas guul ka dhamaado doono nan walba dadka meelaha fadhiya way dareensiina marxaladda wadanka marahayo nan walba meelo ismeelay bulshadiisa way ku rajaysay kalsooni buudo ka qabta marka way rajaynaa insha Allah in guulaha ka dhamaado doono waana shacabka Soomaaliyeed wala ka faraawna ku baa doono dadaalada oo wada waa mid lagu farxo waa mid lagu qanaco mid kaliye waxay tahay ra'iisul wasaare Roble oo maanta uu sameeyay waxay tahay dhaqdhaqaaq badan inta uu ra'iisul wasaare uu yahay waxyaabaha badan uu sameeyay waxyaabaha kamid ah waxa dareemi kartaa wadanka Soomaaliya macnaa saam ahayn rajadii ugu badneed oo aan la geliyay waxaan gelinaa waxay tahay ra'iisul wasaare Roble ilaahay khayr siiyo cadaw ilaahay ka qabto shirkaas waxaan u rajaynaynaa oo ilaahay uga rajaynaynaa inuu wax ummadda Soomaaliyeed ku farxdo inuu ka soo baxo shacabka Soomaaliyeed aad buu uga dhuf sugan yahay dibadda daaqilba waxaan marka ka codsan lahayn dadka mas-uuliyiinta shirkaha ka qayb galaysa in ay si gaar isaga xil saaraan waqtiga lagu jiro dhibaatada taagan ummadda Soomaaliyeed dibadda iyo daaqil way sugayaan shirka waxa ka soo baxa marka inayna dhicin waa la isku khilaafay waa lagu kala tagay markaysa waxyaal badan ama marka dhibaatooyin ma dhacayo saasa awgeer ayuu u fashilmay ummadda Soomaaliyeed arintaas way ka naxday hadda ka hor inayna taas aysan ku soo noqon ha ayaan rajaynayna magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Nuur shirka afisiyooni oo afar bir maanta ku afar u socdo waxaan jecel nahay inuu ka soo baxo hadal oo Soomaalida dhan ay ku faraxdo ya oo hadda Muqdisho hadda inay dagaal ay u noqoto ma jecelin laakiin waxaan jecel nahay inay hore ay u socoto
rajada laga qabo in uu guuleysto shirka afisiyooni uga soconaya madaxda dawladda dhexe iyo sidoo kale dawladda goboleedyada ayaa xilligan u muuqanaya mid hagaagsan waxaana dadka Soomaaliyeed rajo wanaagsan ay ka muujiyeen in shirkaasi guul uu ku soo dhamaan doono isla markaana dalka loo jeheen doono doorasho loo dhan yahay Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier.